madaxweynaha dowladda koonfur galbeed soomaaliya mudane shariif xasan sheekh aadan ilaa soo wareysi c i t v ga dowladda koonfur galbeed soomaaliya weliba uuse intuusayay markale musharaca madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya anaa horaan sheegay inaanu musharax ahaa maabule gabaneeba marka musharaxa u ahaa oobale in door doono insha allah shaqeyn doono hollanka la door doono la shaqeyn doono inuu kale madaxweynaha dowladda koonfur galbeed soomaaliya weliba musharaxiinta kale uusan ka baaqay intii hasharaha koran haddii la doorado la shaqeeyay haddii aan lii doordona howlo meelo ku sii wada yari madaxweyne shariif xasan sheekh aadan mayaan hadda dee horta laanahata geegka laan walba nuusan hooba sharaha usla doorado fadee laakiin laankii hasharaha walaalay wal dhibaato leh meen aragoha ay usan nabade oo dimuqraatiga intiisana siraha hollanka doorada iyo hoo usunay laanka la doohdobana diyaaranga inuu usan la shaqeeyo way dhibaato ay la tama jirta laakiin wali fadaanaha doorashada inay andhiyada si halaale oo nabade oo dimuqraatiga inay andhiyada dalkan oo liingelin wal oo fowde iyo onay walqeyle inay liingelin ujeedada inay kuwi una shiriida taasu marka hadhowaayana lan ala lankii boose nabada inay nastoorada diyaaranga baarlamaan wal doorada iyo suus walan doorada oo wal gorode baarlamaanka inuu isguddiidii wal doorada fadeen uu suubi guddoomiyaha ayaa xaqan leh inuu isguddiga suubi wal ala way laiska doorada fadee oo qawaaniin eeyonayo dhikan maalinta lasdoorada iyo sheegan saadi lasdoorada habkan lasdoorada kulijoyo lugfade marka lan ala lankiyeeda diyaaranga hoose nabadgelya inay nastoorada diyaaranga ha ka dhawaayaan taasoo kale madaxweynaha dowladda koonfur galbeed soomaaliya weliba uu sabaaq andiray bulshada reer koonfur galbeed soomaaliya intay ka shaqeeyeen amniga nabadda naas nagula yeeri bulshada weli hanjeeday horta dhammaantii oo salaame weli baa lahaa nabadda naas nagula nabadda ka wada shaqeynan nabad laantii oo la weelo kor haab yaraato ma jarta hab alla habka nastoorada oo siyaasaddana weliba waa siyaasa nabad ka qoton dimuqraadiyad xambaarsan islaamnimo iyo dowladnimo injeeda qofna aab iyo qof jeelan hayna ee ay walqobada kore se walin qobada kore ee dhammaantii oo inay onay ka wada shaqeeyaan marka haan dowladdiidkana dhinigoonana iskula jeesada runtii dowladlaan wali dhibaato maay walina ee latama jarta marka sida ununay maamulkan iyo dowladnimadan inaynka adkaada fadi inuuna ka wada shaqeyna waryaalo yaryaro oo khilaafaadka yaryar laisku dhaafa hor liin socdayaan ka baaqay runtii dhammaantii oo nabadda la ka wada shaqeeyo doorashada dowladda koonfur galbeed soomaaliya dhakamada lasiin intee dhiida labada kun iyo tumi siyeedka biri november tumi toddobadii yoona ilaahay hatan jarno musharaxiin kale oon tartamaha madaxweynenimada maamulka koonfur galbeed soomaaliya haddii la ku reeba madaxweyne shariif xasan sheekh aadan faysal dhaayo xuseen k j s t v baydhabo